wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa joojisay gabi ahaanba heshiisyadii ay kula jirtay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee shaqada ku leh in shaqaale Soomaaliyeed shaqasiin dibadeed ay ugu diraan. Wareegta uu soo saaray wasiirka dowladda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu baabiyay dhammaan heshiisyadii ay wasaaradda horey ay ula gashay shirkadaha gaarka loo leeyahay in shaqaale Soomaaliyeed shaqasiin dibadeed ay ugu dhoofin karaan. وزير الدولة وزارة الشقة يارما بلشدة مدانة عبدي أحمد قاسم أيا قارسيي هيدها قسيسة وريكتة داني إساقورين عكالكا أصدي هيدها السعودال كي جنسدها إن آني وغلان سفر نوفا عيد كستا أو أيوغا شكيان إن شقسين دي بدأت در تيد لو دوفين أيو عبدالساق شيخ إبراهيم شيكي وربعين تقارن كمقدشو.